youtube-ka cusub ee laga daba dhacay ee kufka subscribe share dadka gaarsiya bariga galbeedba east and west bismillaahi raxmaani raxiim halka waxaan uga mahadcelinayaa seki waa wariyahayaga berimham maanta warbixin ama shir jaraa'id yar oo kooban oo aan kaga hadlayo xaaladda dalku maanta marayo xaaladdaas oo ah saddex qodob doorashada iyo ismari waagan siyaasadeed meesha ka socda iyo mudaharaadyadan iyo dhibaatadan somalilan meesha adag ka istaagtay horta somalilan waxaa ku soo caalamaashay nabadgelyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay 1993 dagaaladii sokeeye markaynu ka soo noqonnay qof waliba qoriga wuu ka carari jiray dhibaatadana wuu necbaa mudaharaadkana wuu necbaa beriga waayo wax walba alla u naxariistee maxamed xaaji ibraahim xigaal de wixii mudaharaadku waa iska jiray waa iska socon jiray wax walba waa iska jireen laakiin hadalka wanaagsan ayaa lagu kala bixi jiray odayaal talinayay baa jiray markaa oon siyaasadda u muuqan oo xalka yaqaanay xalka somalilan maanta waxay maraysaa meel wanaagsan oo alxamdulilaah caalamkao dhan baa indhaha inoo soo jeediyey doorashooyinkii aynu qabannay nabadgelyada aynu dalka ku haysano haddaba mid xagga doorashada markaan u noqdo horta doorashadu waa muran bay leeda weliba labada sane ugu dambeeya weeye markuu muranku bilaabmaa kordhinta ah xilligii daahir riyaale kaahin waxaa ka soo horjeeday kulmiye iyo ucud xilligaa udub ayaa lagu kacsanaa marka waxaa jirtay maalin mudaharaadka loo diiday kulmiye oo la yidhi la siin maayo maalintaa beerta xorriyadii tageen nabadgelyo ayaa waxay ku soo mareen madaxtooyada hortoodii iyagoo waxba samayn walaa buuq samayn mudaharaadka waa loo diiday waxaa u diiday markaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilliga ahaa ciro markuu diidayna dee si salbiya ku mareen askarna ma eryan dhibaatana may jirin waxaa jirtay maalin ay baarlamaanka mudaharaad laga xidhay oo mudaharaad ma garanaysaa guddoomiyaha xisbiga wadani musharaxa xisbiga wadani oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka maalintaana wuxuu annagoo udub beriga ahayn wuxuu naga raacay xisbigii kulmiyuu naga raacay oo mudaharaadkii usoo raacayba baarlamaanka isku soo duub doorashada kordhinteedu tiisilayaanyana waa la kordhiyey tii riyaalo waa la kordhiyey waa sunno caadi oo inoo yaalla xilliga ugu dambeysa riyaalo ee lix qodob baa la keenay lixdaa qodob baynu ku heshiinay hawshana waa inoogu dhammaata tiisilaanyana kordhinteeday lahayd intaan laysla gaadhin baa waxaa laga wada sii wada hadli jiray laakiin tani way ka duwan tahay waxay kaga duwan tahay ururadoodii oo furmaya December madaxweynihii oo ay xilligiisi ka dhacayso November xisbiyadii mucaaradka waxaa uu muuqdaa sharciga ah in madaxweynaha lasoo horreysiyo ay taagan tahay oo la qabtaa say maxkamaddu sheegtay iyagana shahaadadooda waxay ka dhacaysaa December laakiin ururadii way furan yihiin ururadii way furnaanayaan waa la rajistar garaynayaa way soconayaan waqti bay qaadanaysa laakiin marka doorashada madaxweynuhu dhammaato ayaa la qabanaya tii ururada waa xal markay iyagu dee isu yimaadaan waxay ku heshiiyaan dowladdana waxaa u muuqata inay tiraahdo tii ururada kuwii nala tartami lahaa
ururadan ay ka soo baxayaan oo ururadan in tartan la geliyo oo la yiraahdo iyadoo tii December-ba la gaarin tanay nala tartamayaan anuu xalka taa uma arko sharci baynu samaysanay dastuur baynu samaysanay wixii dastuurku ina yiraahdona waa waajib wax xeerina waa jiraan iyo waxaynu dee ma garanaysaa ku macaamilaa tii riyaale haddii la kordhiyey oo tii siilaayo la kordhiyey ta muusena waa la kordhinayaa waayo waqtiga markaysa soo galaan waxaynuba doorashaynu ka bixi weyne tii gurtidaa may ahayd hawsheedii lama gelin marka dib markaan u soo noqdo mowqicayga waxa weeye xal haddii la doonayo doorashada madaxweynaha waa November December-na waa tii ururada haddii intaa laysku afgaran waayo saddexda xisbiba anuu xisbiba ma ihi dadka waan u dhaxeeyaa saddexda xisbi qaran ha isu yimaadaan oo haddaa laga gaarsiin kara in laba sano ha lagu daro madaxweynaha xisbiyadan hadda jirana laba sano ha loogu daro ururadan cusubna dib ha loo dhigo waxal tay ku imanaysaa nabadgelyadeennu waa taa innagu dagaal ma rabno waddankeennuna maanta wuxuu ku jiraa etoobiya dagaal ka socdo waddamada siyaasadeedu ay adag tahay sumcadda aynu ku leenahay beesha caalamkana waa sumcad wanaagsan khaasatan ingiriiska laakiin dhaawac weyn bay nagu keenaysaa mudaharaadyada la diidayo ee salmiga ah mudaharaadka salmigi waxa weeye waa la ogol yahay dadku iyagaa islaashada laakiin wixii ka dhacay ayaanti dhaweyd somalilan wax foolxun ceeb bay nagu keentay dhaawac bay nagu keentay baabuur la isjarsiinayo xabad la ysku ridayo waxaasi waa waxaynu ka kornay bay ahayd waxaynu ka kornay oo aynu ka gudubnay bay ahayd maanta iskuma soo noqonayno dagaallo sokeeya iyo dhibaatooyin dambo inagu dhaca waayo nin jaamacad gaadho dugsigii hoose dib ugu soo noqday bayna dulqaadka madaxweynahana dulqaad baa looga baahan yahay oo booskii cabdiwaraabe ha galo oo ha tanaasilo somalilan ha u tanaasilo qolada xisbiyadan waxaan leenahay idinkuna dalkiina ilaashada oo wixii xabad xabad ku taag maahee qabyaaladna yay naga noqon waayo qabyaaladan weyna baabiisa qabyaaladan saxun bay inoo gashay dhiigay inaga gashay ilmihii yaraa dhashay wuxuu arkayaa annagoo ree hebelaa dowladda leh ilaa maantana taasaynu ku jirnaa marka waxaan odhan lahaa shacabka ha laysugu yimaado tanaasi oo wax xal inoo noqda aynu isugu nimaadno dalka waa la wada leeyahay cid gaari ma lah ciidamadu waa somalilan oo dhan ma kala qaybsamayaan ciidamada qarankuna waayo nin walba wixii siyaasiyiinta ka dhexeeya iyaga u taalla laakiin ciidamadu inay ka madax bannaanaadaan political waa khasab biliisku waa inuu ka madax bannaanaado waa khasab ta ina dilaysa ee ina baabiinaysa ee ina curyaaminaysa waxa weeye nin boliis ah oo xisbi ku jira nin boliis ah military oo xisbi ku jira inaan lagu arag dowladii hore waxay ku kala duwanaayeen tii siilaayo iyo tii riyaale riyaale nin ciidana buu ahaa nabad sugid buu ahaa laakiin nin ciidana ismuu daba dhigi jirin weligii laguma arag siilaayana nin civiliana buu ahaa yoote nin civiliana buu ahaa laakiin maanta de waxay nagu batay ciidamadii ciidamaduna waa dawo dee dalkeenay difaacayaan laakiin uma way nagu adag tahay waddamada beesha caalamku markayna arkaan meel wada ciidana ciidan ruushkii baa loo nacay oo ukrainiya lagu nacay marka waxaan u lahaa taasna ciidanka qaranku waa ciidan ka madax bannaan dowladda
anigu sharciyan markaan eego independent commissioner police baa la sameeyaa adduunka. Ninka booliisku dambigu kaloo tee nin civilian aad uga tacwoonaysa. Doorasho iyada ha la geliyo ninka booliiska haysta iyo ninkan booliiska haysta, independent commission baa la geeyaa. Oo haddii uu booliisku wax sameeyo looga tacwoodaa, loo tagaa, lala sharaa. Ninkaasna waa inaanu xisbi noqon. Ururada iyo ururadana haddaan xal u helayno commissionerkeena doorashooyinku inay wadaadada culimmada ah ay noqdaan baa ku wanaagsan. Utaacadoo kala saara nin walbana uu qaboobi lahaa. Markaan hadalkaygii soo gabagabeeyo, waxaa la tartaarmayaa Soomaaliland cid kastoo nabadda jecel, cid kastoo isku tanaasisha, cid kastoo soo dhoweysa. Maanta halkaynu taagannahay, qiimahaynu taagannahay, oo adduunkiina eegayo inaanay hawshaasi inaga dhicin, waayo waxaynu noqonaynaa islaantii intay haruurka tuntay haadiskii ka kacday. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, waynu soo tacabnay 30 sannadood, waynu soo tacabnay, independent baynu ahayn, lacag baynu samaysanay, dastuur baynu samaysanay. Maanta waxaynu taagannahay mayaan duminaa, waa maya. Waxaa la doonayaa inay miiska wada hadalka fadhiisataan saddexda xisbi qaran, madaxweynuhu la fadhiisto, guursidu la fadhiisato, baarlamaanku la fadhiisto. Intaas isu yimaadoona waxay ku heshiiyaan oo sharciya doorashada lagu qalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka Kufka channel, subscribe-ka samee, kambaleelkana taabta.